بسم الله الرحمن الرحيم runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado xasuuqa iyo dhibaatada iyo dhiiga sida fudud loogu daadinayo meelo badan oo dadka muslimiinta ay degan yihiin si gaar ah dhulka dadka af Soomaaliga ku hadla si gaar ah dhulka dadka Soomaalidu ay leeyihiin mid xor ah iyo mid aan xor ahaynba waxaan si gaar ah aad iyo aad uga xumahay dhacdadii foosha xumeyd ee saaka ka dhacday deegaanka Dacwaley ee hoos yimaada magaalada Xarshin runtii dhibta iyo xasuuqa dhacay waan ka xumahay anigoo dareemi kara xanuunka ay leedahay dad badan inay ku dhinteen ehelkayga qaarna ay ku dhinteen qaarna ay ku dhaawacmeen qaarna ay ku barakaceen inta ku dhimatay Ilaahay u naxariisto inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo inta dhibaato kale ay ka soo gaadhay ay ku barakacay ama xoolooga ku baabeen ama guriyahooga lagu gubayna Ilaahay subhanahu wa ta'ala cawad khayr qaba hasiyo qodobo dhowr baan jeclay inaan ka ilaahdo dhacdada foosha xun leh horta in dhiig muslim la daadiyo wanaaga dunya mid aakhira midnaba lagu helo rasuulkeena Muhammad صلوات ربي وسلامه عليه سنوح تلمامي أولي لا يزال المسلم في سعة من دينه ما لم يصب دما حراما قفك مسلم كي كمزوليو إنه كنا أولاده دينتي سسيب بلاران وواسعة انت آنو أهليلين أما آنو كدعين دادين تديك حران كاه إنه داديو ديك قفك مسلم كي وحاران دي مركو يهي قف برمجيدا oo aan dagaal ku jirin oo nabad ka shaqeynaya ama dumar ah ama ciyaalana hadalkiisa bada marka dhiiga muslimka inaan la daadin hoostan aad uga xariiqaya xurmooyin buu leeyahay rasuulkeena Muhammad sallallahu rabbi wa salaamuhu alayhi gaarsiiyay in qof muslim ah dhiigiisa xaq darro lagu daadiyo ba Ilaahay subhanahu wa ta'ala kala fudud in adduunka oo dhan u rogmado marka wax sahla ma aha cidii dhiig muslim daadisay Ilaahay subhanahu wa ta'ala hortiisa maalinka qiyaamaha yada ka sheegi doonta waxay ku daadisay dhacdada foosha xun ee dhacday qodobka labaad ee ka oranay wax weeyaan in madax dhaqameedka dhibaatadu ay ka soo gaadhay qaarkood ay ku dhaawacmeen qaarkoodna ay khatarta ku galeen qaarkoodna wararka aan la hubin la sheegay inay ku dhinteen in fursad la siiyo si ay nabad waarta uga dhex dhigaan dadka dhulkooda lagu soo weeraray ee xasuuqa loo geystay ee magaaladoodii iyo meeshii ay deganaayeen awoodda dawladnimo loo isticmaalay sida qaldan sidoo kale fursad la siiyo maamulada ka jira labada dhinac ee dadka halka lagu soo duulay iyo dadka ku soo duulay ay ka soo kala jeedaan qodobka saddexaad dadka dhaawaca ah iyo dadka dhibaatadu ay ka soo gaadhay in la garab istaago cidii dhiigu shubasa cidii si kale ku caawinaysa inaan dadkaasi laga faran banaan dhinaca noqoto xukuumadda iyo shacabintaba in dadka deegaanka Dacwaley iyo dadka ku agnooliba ay dareen diidnimo iyo inaanay ogolayn ah ay u muujiyaan dhulkoogana ay ka saaraan oo ka eriyaan ciidanka loo yaqaano liyu booliska oo aan filayo badankoodiiba in la baabiyay laakiin inta ku hadhay inaanay deegaankooga ka tal haddii ay noqoto cid ka talisana cid ay isku deegaan yihiin ama qiyamkoogu ay yihiin qiyam muslim oo aan ahayn dhal amxaar ama tigrey inay deegaankooga maamusho oo ay amniga u ilaaliso laakiin wixii liyu boolisa waa inay deegaankooga ka ilaashada sababtoo ah dadkaasi qiyam iyo mid islaam iyo mid Soomaalinimo toona laguma yaqaano laguma oga inkastoo Ilaahay aniga iga ilaaliyay kulano laakiin intaan ka maqlay ama iga soo gaadhay qodobka shanaad dhulka iyo deegaanka Dacwaley iyo dhulka ku hareeraysan Ilaahay baa ku beeray labada dhinac ee walaalaha ah ee la isku bahlageliyay meelo badan boo la isku qabsada laakiin waxa arinta si fal xumaysa dadka sharka dawladda soo isticmaalay iyagoo cid gaar ah ama dhinac labadii dhinaciisa ay dhinac kamid ah u helinay marka deegaanka iyo dhulka Ilaahay inuu wada siiyay in la wada deganaado la wada manaafacadsado Ilaahay baa isku kiin dooray oo khiyaar iyo doorasho halka kuma leeyihiin laakiin qaabka ay wada dhaqmayaan baa doorasho leeyahay inaad nabadooda qaadataan iyo inaad codad qaadataan qodobka lixaad inaan durbaanka qabyaaladda iyo wararka dheelada leh aan la buunbuunin oo aan mashriq iyo maqrib aan laga ridin waxaan arkay dad waaweyn qaarkood 70 jir iyo 80 jir yihiin oo gudiyo dibadba calanka ama go'a qabyaaladda iyo dheelada leh xambaarsan warfinayay oo meelaha wareejinay dadka noocaas ayaan dhig loo dhigay qodobka toddobaad dhacdooyinkan dhacaya waliba si gaar ah geeska iyo gobolkan bariga Afrika ka dhacaya in la isku diyaariyo day noqoto dawladda weyn ee Itoobiya iyo qowmiyadda balaaran ee Oromada sida ugu soo siqaso maalmahan fogeyn ay ula wareegi doonaan magaalada Jigjiga iyo deegaano badan oo hoos yimaada damacaasi kuma koobnaan doona halka oo lagu soo fidi doona in arinta noocaasna la isku diyaariyo oo diyaar garowgeegii la yeesho qodobka sideedaad dadka caqliga ee garaadka u saaxiibka ah waa inay ummadda hogaamiyaan oo ay horkacaan oo ay taliyaan oo wixii la qaadanaya nabad iyo colaadba iyagu noqdaan kuwa mas'uuliyadooda leh laakiin dad aan waxba garanayn ummadaan hogaamin karayn oo qiiro iyo caadifad iyo fiyuus ay dabada ka riixayaan ma noqon karaan cid hogaamisa bulsho iyo dad dhan
marka inay hogaamiyaan oo horkacaan ummadda dadka caqliga iyo garaadka u saaxiibka oo haddii nabad la furayana xidha haddii nabad la furayana fura haddii nabad la xidhayana xidha waa markay ugu dhowdahay in nabad la helo waa marka ay taliyaan dadka caqliga iyo garaadka u saaxiibka ee garashada leh yaani dana gaar ah iyo cadifadu aanay ka tambadin qodobka sagaalaad waxyaabaha aadka u fooshaxan la waxa kamid ah xabiibkeena maxamed salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi nagu dardaaray in la ilaaliyo akhlaaqiyaadka dagaalka oo qofka meydka ah ee dagaal ku dhinta wuxuu leeyahay in akhlaaqda wuxuu leeyahay xuquuq ay tahay in loo ilaaliyo inaan la googoyn aan la jarjarin hadduu dagaalka ku dhinto si fiican loo aaso ka dhaawaca in dhaawiciisa la ilaaliyo oo aan la dhaawac tirin sida meelo badan dhacday ama aan lagu dul dhaantayn subxaan allah ka maxbuuska in xorriyadiisa iyo maxbuusnimadiisana loo ilaaliyo yadna waa akhlaaqiyad la doonayo in qof wal oo dagaalamaya inuu ilaaliyo dunuubtu way kala fara badan tahay inaad dhiig muslim daadisaa iyadoo marka hore xaaraan tahay ayaa haddana xaaraantaadii sii laba jibaarmaysa qodobka tobnaad aan kusoo gabagabeynaya waxa uu yahay in dadka nabadda ka shaqaynaya ee wanaagga wada ee burmakeydad ah aynu aragnay maanta ugu dambeysay dee dhacdadii ka dhacday iyagoo nabad wada in dee dagaalkii lagu eekeeyey in dadkaasi u baahan yihiin in fursad la siiyo la ilaaliyo nafogooda la dhowro diin ahaan iyo dhaqan ahaan meel laba kagama jirto haddaynu nahay dad soomaaliyeed ama dad soomaali ah in dadka burmakeydada la dilo waa dadka aan dagaalka ku jirin culimada dadka salaadiinta ama cuqalada ah dumarka ciyaalka dadka waaweyn dadka xanuunsanaya dadkaas oo dhan qof aan dagaalka ku jirin sabab aad markaa dagaalka u soo gelisay runtii waa wax aad looga xumaado waan dheeriyay qodobada waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu colaadaasi inaga damiyo dadka walaalaha ah ee meesha wada degan ilaahay subxaanahu wa tacaala bogooga uu barcad ku mariyo ciidamada akhlaaqiyoodkooga uu dhintay aynu ognahay dhowr iyo 10 sanadood 15 sanadood ugu dambeeyayna aynu ka warhaynay waqtigii cabdi ilay iyo waqtigan hadda mustafa cagjar buu joogo ee uu hadda ka talinayo labadii teeram isku xigeen ay ka kala talinayaan dhulkaasi Ethiopia ay xoog ku haysato hawd and reserve area in dadkaasi laga ilaaliyo laga sifeeyo laga dheereeyo deegaan kasta oo ay Soomaali degan tahay si gaar ah deegaanada isu tirinaya inaanay dadkoogii ku jirin ama aanay kamid ahayn runtii waa dad akhlaaqda ka aradan oo akhlaaqda ka fog wayna ogeen waxay sameyn jireen iyo qaabka u dhaqmi jireen iyo sidii meedadkii ONF ay ka yeeleen ay u dulnaantaynayeen subhanallah waa mararka qaar baan isdhaahdaa ma gumeysigii amxaarada ayaa ku duxay oo dadka ciidanka halka gaarsiiyay runtii qabaa'ilka in la aflagaadeeyo la caayo sax ma aha qabaa'ilku moodu xuma mana wadaan wanaagsana laakiin reer walbaaba wuxuu leeyahay in xun laakiin ciidankaasi dee nidaam iyo system bay ka tirsan yihiin dadkii maalintii hore meesha ku dhintayna dee labada dhinac bay ka soo kala jeedeen haba ku kala badnaadaane marka ilaahay subxaanahu wa tacaala colaadaha inaga damiyo dadka walaalaha ee nabadooda ee cuqalada ah ee salaadiintaana ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkooda ha galo madaxda ku hawlana ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku kaalmeeyo dadka dhaawaca ah iyo dadka dhibaataysanna ha la garab istaago oo hiil iyo hoob ah loo muujiyo hana laga warhayo inaasina kusoo gabagabeynana allahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam wabillahi tawfiiq